كمن على صل يا ربي على المصطفى كمن على kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca degmada Caabud Waaqay waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga soo horjeedaan hadal muddooyinkii ugu dambeeyay ka soo yeerayay qaar ka mid ah jaaliyada degmadan Caabud Waaqay ee ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska kaasi oo ku aadan in deegaanada Balanballe Caabud Waaqay iyo Dhabbad loo magacaabayo maamul goboleed ka madax bannaan kan Ahlusunnah wal Jamaaca waxaana arrintaasi ay cari xooggan ku abuurtay mas'uuliyiinta culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ugu dambeyntii bayaankan ay soo saareen ku sheegeen inay ka soo horjeedaan hadalkaasi ka soo yeeray jaaliyada ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay saxaafadu akhriyay gudoomiyaha degmada Balanballe Iraad Xaashi Cali iyadoo sidoo kalena uu nuqul ka mid ah bayaankaasi uu saxaafada u jeediyay gudoomiyaha degmada Caabud Waaqay Cabdixakiin Cabdi Yuusuf in shirka lagu qabtay magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska loogu andacoonayo in maamul loogu sameeyo deegaanada aan kor ku soo xusnay sida Caabud Waaqay, Dhabbad, Balanballe, Bangeelle ee waqooyiga gobolka Galgaduud aan diidanahay kana soo horjeedno isla markaasna aan cambaarayn dusha uga tuurayno deegaanadaas waxay leeyihiin maamul ay ka horkacayaan Ahlusunnah wal Jamaaca iyo qaybaha bulshada ee kala gedisan qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxa uu ku saabsan yahay waxaan ka codsanaynaa dawladaha ay ka soo kicitimeen sida Ingiriiska iyo Kenya inay ilgooniya ku fiiriyaan nimankaas iyaga oo mabaadi'da maamulka Ahlusunnah wal Jamaaca u arko niman khalkhal iyo qas wadayaal ah oo fikirka khawaariista daba jooga ama dabada ka riixaya waxa Ahlusunnah wal Jamaaca diyaar u yihiin inay magacyadooda iyo liisaskooda soo gudbiyaan haddii loo baahdo waxaan dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo deeq-bixiyaasha caalamiga in nimankaas wata magaca la magac baxay Somali Central State ay wax wada shaqayn ah aanay la samayn metelina deegaanadan aanan looga ogolayna inay yimaadaan ayagoo magacaa wata وقيسنا arrimaha dibadda ee maamulka culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca Sheekh Bashiir Cabdi Colaad ayaa isna halkaas ka sheegay in dadka doonaya in maamul goboleed deegaanadan loo soo magacaabo ay yihiin dad aan doonaynin in nabadgelyo waarta gobolkan uu ku dhaqnaado iyagoo sheegay in xilligan ay gacan buuxda ku hayaan mas'uuliyiinta culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca isla markaana aanu dalqaadan doonin wixii nabadgelyada wax u dhimaya nimanka Leicester shirarka ku qabsaday hadda ka hor haddana ayna soo gaarayso inay joogaan magaalada Nairobi oo halka ka wadaan qalqal iyo waxyaalo ay kaga soo horjeedaan mabaadi'da islaamka ee ay ku socdaan culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca ee gobolkan gacanta ku haya waxaanu leenahay raggaas ama dadkaasi gabdha iyo dumar iyo rag waxay yihiinba waxa ay wadaan hadday qayr yihiin horay baan u arki lahayn horay bay wax u qaban lahaayeen waxaan u aragnaa inay yihiin dad qalqal ku ah ama carqalad ku ah nabadda iyo amniga ka jira deegaanadan gacanta ay ku hayaan Ahlusunnah wal Jamaaca ma markii ugu horeysay oo mas'uuliyiinta culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca ay ka hadlaan hadalka ka soo yeeray jaaliyada ku dhaqan magaalada Leicester ee dalkaasi Ingiriiska ee ku aadan in ay maamul goboleed deegaanadan u soo magacaabayaan waxaana ay toddobaadkan horaantiisii mar warbixin ay soo saareen culimadiinka Ahlusunnah wal Jamaaca ay arrintaasi sidoo kale gaashaanka ugu darooreen Cabdiweli Xasan Jimcaale Cawke Home Cable TV Caabud Waaqay